بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل توعنا ونكسن دقيساشا نقدر يسنى الراديو مقدشو عودك جمهورية الصومالية يداوي ذاشا نقدر دعوانيا تلفزيكي غرق الصومالية تكسر دواء ذا برامج شاكونا قد تدواتك حليدا وكلايا عادك لسو عطان راديو هي تلفزيكي غرقا برامج شاكونا قد تدواتك ينوغاها ظلنا عريمها تاقان اسلامركا ينوكم ارتقادم سولينتا يقوسيان ايا هدو الله يمسدواتك ينوغاها لدونا مسوق ماسوق الله دقال كيسا يحقاجين تدقالها الدالكا إذا برامج كاو مرتين وقويها وزيركا ودارة مالية دا حكومة دا فضلالك الصومالية دكتور عبد الرحمن دعالي بيلي انت برامج كاو سعود هدوالا إذا وزيركو حوفرتكو سيندونين اللو إذا كتفكر سيدك لنا السؤال سوى ويجيسو وزير كسو دو مركو البرامج كونا كتواتكا بل حط فإنك سيسا وحا لقودة ريحلك وزيرك وزارة مالية الصومالية وانوغنا مانتا دالكيان الدقالية تماشي عمرية هادان لوقضوا بأوكا لقادنا أوكا لأمسق ماسوخا يهجاجين تدقالها دالكا كاقدك سنة أتكون قلي سامحي. بسم الله الرحمن الرحيم. جيتي أدو أدو مادسان تهي وحانا دوقو فرحسان هاينا إذيني مادو ودوقو سعاسونتان برنامج كينا توضباد لها rutaway shalay ma durad balan dhari waxa la noo dhariyay aniga la dhariyay oo taxilka xilka wadanka la noo dhariyay anagoo 26 aniga gaar ahaan waxa la xilsaaray waa dhaqaalaha iyo maaliyadda ayaa la xilsaaray maaliyadda iyo dhaqaalaha way isku xidhayeen makala goosana waxyaala fara badan bayna hor yaala saar sheegtay waxyaala in hor yaala waxa kamida inaan isku filaano ya kamida isku filashaar macnaheedu waa badan yahay hadaan sangaabta ka soo qaado waxa weeye dadka aad ugu shaqaleysato inaad mushaarid sabaxso aqalkaad ku shaqaynayso inaad ugu dhisato xafiiskaaga qalabkiisa inaad ugu soo dhigato dawlad macnaheeduna waxa weeye dad isku tagay oo damcay goostay inay wax wada qabsadaan waxay wada qabsanayaan isla gartay group naso saaray dhowriya dhageysta idinka anaga wakiila anagaana deeyay fund garaynayna laakiin dadku wax soo saar ya marka wax soo saarkii sidii wax loo soo saari lahaa iyo sidii aan isku filan lahayn ayaa halkaan noo saaran dalku dhibaato badan baa leeyahay waxaan ku hawlgelinayna waxa weeye baaqi madaxweynaha ya ahaa nabad iyo nolol yaan ku hawlgelaynaa prime ministerku taas ku hawlgelayaa dawladdu taas ku hawlgelaysaa nabad iyo nolol dalkan inuu gaaro ayaan ku hawlgelinaa aniga qaybtayga aan ku aniga qaybta la qaybiyay waxa weeye qaybta dhaqaalaha oo iska burbursan oo dawro ku nool dawro iyo nagu nool wax kasto aan qaadno yaa gaariga aan ku socdo waa dawro yaa lagu keenay dadka ilaalinaya hadii wax la siiyo waa dawara lagu keenay wadada yareen marayno dawara lagu keenay marka dawarada in laga baxo oo la isku filaado oo ma garanaysaa shaarkaaga adigu aad iibsato yaa de ma xarigoon kartid shaar walba hadii lagu siiyo shaar lagu siiyo oo gashan tahay ma xarigoon karaysa wakas asi wadada marka aad sheegayso lagu gaaro wasiir maxaa qorsha oo wadankan dhaqaalihiisa wasaaraddan hadda maaliyadda aad u dejisay oo lagu hagaajinayo dhaqaalaha dalka horta waan cusubahay maanta waa maalintii labaad shalay baa kow ahayd maantana waa laba laakiin dhaqaalaha waddanka iyo meesha wax ka soo galaan waa la iska yaqaanaa intaasoo sano baa wax ka shaqaynayay dhaqaalaha iyo sida adduunka caawimo looga helaysa la isku caawiyo sida dhaqaalaha hore loogu qaado dhaqaalaha inaga inoo taageeri waxa weeye waxaa dawladdu ku socoto ee dad ku shaqeeyaan inteeda badan dibadda ka timaadaa inaynu nagu ishabayna way tahay nagu ishabayna wan kolka ugu horreysa waxa weeye in bal waxa aan doonayno inaan lacag u raadino inaan isla garanno macnaheeduna yahay 26 wasaaradood baa joogay ayaa maanta degan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii prime minister ra-iisul wasaarihii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo madaxweynihii iyo baarlamaan labadii baarlamaan iyo hay-adaha xukuumadda dadka ka shaqeeya barota dadka ka shaqeeya inaan isla garanno waxaanan u qabaa inaan laisla oqoon yaa inaan laisla oqoon baa ayaanan u qabaa oo liisasku dhaadheer yihiin waxaa joogaana gaagaaban yihiin ota fers waan laisla yaqaana waxaan
يا حفيز كذا قطع سوق شو دوني سنة القلابة يسوا سوق أنا سوق ما أنا قرطة ما واحد بعده ميس بانو بحنا ميا هذا الكت هاجي كرسي وانو بحنا هذا الكت هاجي يا إيران كرسي وانو بحنا ميس بانو بحنا كمبيوتر بانو بحنا واحد كل شقيني سوى بحنا تسمع بورتا نسلك قرانا وزير هملو والواحد ده كوجوا يا واقلة بتكون شقيس هذا بحنا تاي إنا نسلك قرانا ويان ثامر كله نسلك قرتو هيا دبيتنا قيمة هذه اللي قاريه وحيه قيمة هذا وايمس واينتا واحد نسلك قرانا مركا الدولة دارينا سعته كسكود وحيه قيمة هذا وحيه بس نسلك قرانا مركا تاي نسلك قرانا لين هاي مركا ديدت كيني من يدي بقول نقولين هاي يا نوقف نوبهنا إيه بس نوبهنا هاي حقين العك دورنا العك تدخلوا قيبينا يا هبك لو قيبينا هبك عشورته يا هبك عشورته وكل الدول يا كل الدول حك ما ضبطن كو صلايسا أي أي لوجل يا ولا لا عجها بيع مشتري كو عشورة نوع على قادة تدك عادي أنا عادي دوري دوش قي إنكم كسور الله على قادة هي هذا كلا تكون شغل حالة قادة قف ولا بقى أنتوا بحين كره القياسة ولا لا يقانا واحد كله القياسة قف ولا بقى هذيج بشدة دولة كسر الجلي يا أنتوا لجيه أيام مرمى لقوا قياسة وحلقوا بحياة مركا أنا العقد هذي نو أيه تلاقي ما حتى كسي وافي سنة وحوي العقد قف كدولة دلو دي ولو دي بعدها وين لو دي بعدها وحي وانكو قوانين يبينوا كقابطين ومركو دولة كده بيقول نقول إيه هذا أوكي تأثر أي دي بتاعنا ما يودي جسده تأثر أي دي بتاعنا وطن وطننا كوزمان هل كاجي دارك كتار لا يعني أنت لو سبي عدي قاعدة طي عدي كوجوري زتي يا تط كورني وجدا مركز سدد كامليا ما طبعا ده فرنان له ده فرنان له ده فرنان له ولا استبقى له ولا حسابيه ديار لون نقدش على يشيل كان كقاعدة نك بكاره جوا وجدا وحقو خط كل كاس زور ديرنا يا ولا أكل كودي بس ما أذكر لكن هاتو أجي هاي نتادو قا قال كود استنى إيشو ما أريمه قال كود فلسو تعال يروح كله يدي إيشو أروه أروني حاسس بان له هاي إداف بقول سوما مركز إس إم من كاسن دورنا على قشقي واحد طبعا وركا ومغضى وأبصها هذا القاضي قيبنا كأح بحوال له جينا أيو طبعا دقالها دورد السوق لا ويجوه ريان دقالها عن شورها كسوق لا وبدنا كهذا عشورها دوردو إيش إلها نقالة وأي كوبين مثل ما في اليوم نشوف هذا عنجرو وده كده يقرأ ماذا مجرو صدق له عشورها دورد جوردة ذا قابان دورد اللي حي يو حب اسكو حريرين على دورد اللي حي يكون معمول إيش هقول أنت عشورها محا طبعا طلاب أو لا قابي ده قانون واجران قانون الله سوق راي أو برلمان كونسحيي وسيد عشورها لو هبينيو لكن قانونك هدان لهيرجلين وحبا كسو بحمايان قانونك هدان لهيرجلين وحبا كسو بحمايان عيد والبا وحلقة قادادات كاتيجوريس كاي كريليه والله يقاننا لكن دورة ريموت مانوك القيبانيا ميدي وحاوي دكادهاني يو مقرانيسا يو ايربورت كيو كسو قلا ميدنا وحكا قبلا دا عرينتا قبلا دا يو فدراليزم كي يسيدا ريسورسز كاللو قيبسان ايو وأهين وري إنه قبيعة، يا أهين إنه قبيعة وري، لكن أنا ما لين أيوة صدق وجود دك بدر إنه لو جود جلي دون، لو أنا واضح شقين دوم، دولة دفتر الكا يدولة ده ريتشارد سكوني سكوني مادن، يعني كوارد هذلان وحساب حاله إسلي أيقو، تبي ترى يدول لسكوني يهين، قياس تي هذا لقاله، أي نقول إسا، لكن لبا قيود يا لوكال سارة يا استعمال كدخل كسوق على وطنك. بدي واحد ويا واحد معلم والبا لدون رانين كوسكا ليه هذا كان لقوا يقان رانين كوسكا وهذا واحد ما أنت فيو كا أديك معلم والبا لو بهين يعني بدنا واحد ويا واحد هنتم جورتي على لقوا سمعنا يو ودوين لا سمعيو إن لا سمع بير لا لا سمعيو والله الله جهر تقو أبارة هي دبتوين كا إن بيحرن لا سمعيو حيا له وين ناو وحيا له يرير إنا نوقف في الله نويان وحيالها وين دولة مركزين وكليين هذا اللي تانس كم في الله الدوكا عاوية يا بنك الدوكا يو بنك أفريقيا كيو كإسلامي كيو يونايتد نيشنز كحوايرة كيو تتكاسع عاوية الله عقب فربضا ما تتكلسيا لكن لعجها سي وحيالها فربضا بيكحرينه الله يرحمه دولة ونك يا دولة ونك أرتا نمبر ون وحيالها يريها هو صوصة هذه جمال مال ما هي نضاقك في الله توي أنا أركان أتكون فرنتاي،
kalabaad waxa weeye in dawlad wanaag iyo dad furaad tusto oo wixii shalay aan isku ogeyn aad sameysay ya inaad si sharci sameysato sharcigaas oo dadka hagaya oo qof walba sharcigaas ku dabaqan yahay waxa soo marka gaadho ayaa dabeytana doonaya inaad dunida u tagto oo aad tiraahdo wadadan raba tanan raba taasan raba waxaan ku sheegay waxa weeye talaabooyin badan baa la soo qaaday halkan in arinta la gaaro wani si talaabooyin baa naga dhiman waxa ku dulisayna waxaan doonaynaa inaan gaadno heer adduunka lacag fara badan oo deeqa ka helo deeq wadanada qaarna deeq baa la yidhaa qaarna deeq iyo deyn isku jirta la yidhaa qaarna deyn keliya la yidhaa markaad sii kortaba deeqda way kaasoo yaraanaysaa deeqda way kaasoo waxaad gelaysaa deyn baad gelaysaa deynan aada qaali u ahayn ayaad gelaysaa marka talku saas ku dhismaa talku saas ku dhismaa beeskana wax waa ama muxuu asalka waxa waa daafurnaanba iyo musuq maasuq la-aan ayaa u ah waxyaalo badan oo deyna saaxiibada waa jiro kaa waa sameeyey kaa waa sameeyey marka inta waa samayso ayaa dawladda lagu aaminaya dabcan dawladda hadda waa loo heelan yahay dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ka muujinayaan rajo in dawladdu wax qaban karto ballanqaadadii la sameeyey dadka loo fuliyo in la helo daahfurnaan lagula dagaalamo musuqmaasuqa hirgelinteeda wasiir ahmiyadda wasaaradda maaliyadda ay u leedahay intabee la eg tahay mase markaad eegta xaaladda waddankeena uu ku sugan yahay iyo duruufahana haystaa iyo meesha aan taagannahay in la hirgeliyay ma kuu muuqataa inay caqabado ku hurgudboonaan karaan waa kasaabaha ku gudboonaadaani waa laga digo roganayaa arrintii hore loo wada jiray wax kastaaba waxay ku gudbanaadaan arrintu waxay tahay waxa weeye qof aan shaqayn inaan lacag la siin ciduu doona baa noqon qof aan soo shaqo tegin lacag qaadan maayo inuu qaatana ma waa in qofku yimaadaa waa inuu 8 saacadood joogaa waa in la ogaadaa inuu 8 saacadood joogay inuu joogay keliya maaha wax soo saar baa laga rabaa ya markuu soo sii rawaxayo inuu waxaasaan soo saaray laysla garto haddaanu sidaasi aanay jirin ya lacag la siin maayo number 2 xafiis walba intuu baahan yahay waa laysla garan example miyigiinaan example kaasinaya ari yaro xayna haddaad leedahay gabadh baa ku filan soo maa 10 dumar haddaa udirta ka waran wax soo saarkoodu waxba noqon maayo iyagaa isku horimanayo islaynayo balaaya ka dhacayso waxba soo saari maayaan DB 2 DB oo isku xiran waxaa la yidhaa qindi qindigaasi nin baa ayaa ku filan 4 nin haddaad u keenta ka waran oo tiraayo 4 dinoo ka wada shaqeeya soomaali ma ya geela kooxda waxa ku filan geel jiri iyo dabadhoon 4 nina uma diri karti hada soo wada kara wax waliba sidaa gaariga waxa ku filan darawalka wax caawinaya garish boy iyo saqeeye soo ma intaa in ka badan way yaqaanaan markaa shaqo walad qabanaysaba cidda loo baahanya way yaqaanaan marta xafiiskan kana qorkaana ma soconayso waxaas xafiis walba capacitygiisa waa la gartaa waxa u baahanya waa la gartaa waxaa la gartayna waa in qualificationgooda iyo qualitygooda la sugaa waa inay wax soo saaraan inay iska joogaan maaha waa inay wax soo saaraan waa inay 8 shaqo tagaan 5 tayel barkana soo rawaxaan ya oo ay wax soo saaraan markay dadku wax soo saaraan waxaa markaa la habboonaan la garan karayaa waxay muteesteen waxay mudan yihiin baa la garan karayaa wixii xafiiska la dhigayna waa loogu yimaadaa arrinta aad ka hadashay oo shaqaalaha howlwadeenada dawladda u shaqeynayo kale dabcan waxaa dalku jirta miisaaniyad hadda waxaa idinka dhowray ugu horeeya waxaa kuka inaad samaysaan miisaaniyadda lagu shaqeyn lahaa timid ku meel gaara la isticmaalaa dabcan waxaan hadalkaaga ka muuqataa in dib u eegis iyo dib u habeen lagu sameynayo sida ay yihiin nidaamka shaqaalaha dowladda ha noqoto dadka shaqeeya shaqadooda in la kontrolo ha noqoto haddana badanaa waxaa dhacdaa inaan xuquuqaadka shaqaalaha dowladda ay leeyihiin ciidamada aan loo helin si joogta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba waxay sameeyeen ballanqaad madaxweynaha intaan la dooran ballanqaad buu sameeyey in la heli doono mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada ra-iisul wasaaraha intaan baarlamaanka laga ansixin uu sameeyey ballanqaad dabcan wasiirkii maamulayaba ah oo wasiirka maaliyadda ah kalsoonida lagu kalsoonaan karo in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xuquuqdooda ay helaan si looga helo shaqo intaybay la egtahay si joogtaha in loo heli karo madaxweynaha programkiisii baarlamaanka ka sheegay isagoo u tartamay madaxweyne waa la qaybiyey wuxuu ahaa barnaamij isku dheelitiran barnaamijka koo waxka in wax soo saarka la kordhiyo
شقالها لعقتو ده لسيو برايم مينستر كو جدبيين يسوون كاسا يو آدي هذا قلوا لبعض مركا واحد نقوله جامين يا وحويه إن عن شقالها لبا وحجرة وحجرة مسؤولية هي حقوق ويا جرة مسؤولية هي حقوق مسؤولية توقف كسر حقوق توقف قلوا وين وحلاسيه وحاول صار صار قيمة هذه اللي سويها وحكونا ولا هذا وين لسيه ويا مركا قرش هذا وحكونا ولا نيجي وحجي هاي ولا سلي قانا ومجاله ولا بحاس كده في كل سبتشلو دقالها شيء جاية وحاول كنا ولا نيجي وقف قال لسيه هرت مسؤولية دور سويها يعني مسألة دولة صار إذا كانوا حصارين وحوي وحيس صار كل شيء صار لنا صار مركا محام مركا أدلي هذا وهم سد وكل صنع ممتاز بعيسو كسوري وطبعا إن دتك العقد هذا سين دونه لكن وحيا رب ضم بكور ريا نين عن شقف عن شقين إنه العقد دونه ودبيتنا بوق سمي يلا جا وين دعوه وحيد دعية هذا عن هذا أنا الشقي وحميري هذا الشقي سحقة جدليس عقبها وزير كوجو هر جدا عقب كعام وهر إن العقد شركة سومالية دل كمان تلقى قيمة ماشي وقاسي سيء هلا وهر كوريا لنا قب أي كان قنيسة وبدنا كده إنه العقل هاي إنه حد كان كده ملفي قارقود نورش السيدة إيتها حاجة إن سومالية أيارة العقد شركة سومالية وكله طبعا كوزارة هني وزير هن قرشها كيدك سنحن قنيسة horta dadka iyaga muxuu hayaa daadayo kale ee soo gaaray lacag Soomaaliyeed qiimo leh marka ka fikirto sida maanta la yahay marka flashback madaxaaga wax soo galaan sidii la ahaayay sidii la yahay aad baad u qiroon ya aad baad u qiroon iyada saate hadana raqaba waa ku rageeda Sooma raqaba waa ku rageeda شيل الصومالي اللي عكتي فاليو جدا اللي سوي عليه هنا وحيلة هاي أنا شيلين كم مقع كبدلو يا مقع الصومالي ذو بحنه يا وحوين مهلا لكن سيمبوليك وين هذا قروح بدن لا أكتر واحد هذا مقع عيدا عدو عدو ولا مقع عدو بحسي مقع ولا بدلا مقع عيدا لكن مقع إمبورت ما هو حم مقع واحد إمبورت أنا فاليو جدا اللي سوي عليه فاليو جي وطلع أكتر دين لطابعه وين أولا هلا طابعه واحد بعتوين ما لكن waxa ku gudban la doonay laga shaqeeyo waxa weeye qiimaynta dhaqaalaha weeyaan ilaa lacagtu waxay turjumaysaa waa qiimaha dhaqaalaha ya qiimaha dhaqaalaha ay turjumaysaa aqalkayga maayaga roomkayga waxa yaala 3000 shilin baa yaala oo halka ay yaalo mala waxaan malaynayaa markii ugu horeysay halka ay taan u maraya waqti aad u dheer ma arag kun kan waa imisa wax walaan baa leeyahay koob shaana ma يعني وحن قرينا كن إدونو سيدت كم سوقي الجري تبا كن يا أبريها يجي بعد ما سوقي الجري كري الجري كن وري جاي معركة تان كوري يعني كن إسكو يالو ملي يالا أمين لا كن هو لا عجا لا أكفر بضم فر بضم به مركاين سوقي لإنه لا عتي قيمة هذي نسوقي لإنه لا عتي لفتي هذي نسوقي لإنه وما خيال الله ثقوا وحلقوا يبسدوا وحوي شا وحنو يالا ويا وحوي إنه يوم كشقينا ما أورنا يوم فضو طاي لكن وحوي أرين أي تاين إن لوجوسو النجا iyo wasaaradaha kale gaar ahaan central bank commercial institutions kale halkan ka dhisay ayada ka dhisan inaan isku ku tagno wala ataa qiimaha soo socda oo ku soo laaban doona dir su'aalay waxaan furayeen doonaa barnaamijka hordhicis ku balan qaaday dhageystayaasha daawadaasha barnaamijka la socda waxaan naga soo wici kartaa telefoonada shaashada ku yaala aan ku hormaro qofka ugu horeeyay qadka ku jira halo salaam aleekum وكاد ما عيالك يا دكتور؟ لا يا احمد والله الحمد لله تعبان وعارف تعبان يا كبير. سؤال احمد برامج كلك رأي سؤال محل ولا يسأل؟ وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا
way أحمد وما سنتي وما سنتي أحمد لامي هي قبلها يبنجي ذا وزارة مالية دعيل هيد إن دي بوليس لغو سماية وما سنتي أحمد خف كلا يرى أنا وزير لا رقفة تدعى المرغو جوابته خف كلا يقاتل كجيرة هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا ما عيالك جوته محمد نور بدو جنة هدوه هي كسر برامجك كلنك الرأي سؤال محمد البدايسة سؤال إن شاء الله إن شاء الله محمد هي بذق الرأي هي سؤال شاد هذا هو ما سنتهي محمد القف كل أصدقائنا رأينا يا وزير ألو السلام عليكم ولا ما عيالك جوكته محامين حاجة جوكته محامين كسر برامج ك كلنا قدوات ك رأي سؤال محامين الوزير هي صدو مركور تو عايزين سلامة علي ومسيرنا وقرنا يا صوص عب قذق المحمامين اوكي عدت تحت رأيتي دي هذا المدى فهمي وما سنت محامين وكفى وزيرك وكوجو دنا اي وزير سدو صدح قفود ملك دوين جو لندن بداوي مقدشه دك اوكي احمد وهاك اديات بعد ما سنتين سؤاله وعن بي يا عيال يا ويديين سؤال شو الرئيس يا لامي ماليه قبلها يو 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 دغموينكا طبعا وحوليبا انو بيليين انو غورتان حوجينينا وا انترنت جوجنو لكن مالية دوكلة هو عشورها لقوا ده هتلاقيه إما كقبلان نقولنا ريجنا نقولنا إستيتس بان نقولنا ماركتها مركز هذه هو رأي سنترال كهيدا وزير دميرل بتجيسي لقى يا باين أنا إكساكي استاود عن لكن وده هو إسكو حدنا أنا جالس ده أنا وان كتلة كل سنة هاي وزير المالية دون كل هاب أم بيجوجي سوا وده مالها كلا لكن طلب بدن بيوبهان تاي طلب بدن بيوبهان تاي وحكلون شيء وحوي ده سيد هرم ما هي إما كمثل إن كوميرشال بانكس كوكله هو إسكا برايفت بين نقول يعني ماشي دونا بكفران كران وهاي نقول يعني وحدة كل يهين
ayay noqonayaan. Central Bank waa central, meeluhu wax ku yeelanayaa, laakiin centerkiisu waa lagu noqonayaa. Wasaaradda maaliyadduna dadka cashuuraha iyo waxaas marba hadba sida lagu heshiiyo ayaa laamaheedu ay kordhi doonaa. Laakiin dalka way kulliyo kulliyo way wada gaadhi doontaa si lagu heshiiyo baanay u gaadhi doontaa. Su-aasha sumcadda Soomaalida aad ku leedahay waan ku aragnay caalamka. Anigu ma sheegi karo caalamka sumcaddan kuleya ma sheegi karo. Waxaan sheegi karaa keliya waxa weeye halkan ka shaqeynaya aniga waa la yaqaanaa. African Development Bank ka shaqeynayay. African Development Bankuna waxa weeye waa baananka adduunka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Mas-uuliyadda waaweynna waan ka soo hayay. Mas-uuliyaddahana waxaa kow ka ahaa dhaqaale kubcinta Africa yaa oo imikadaas ah waxaan ahaa special programs director special programs. Sumcaddeedu markaa waxay noqonaysaa waxweyna dad badan aqaano, si fiicanna isku naqaano. Haddii la eego inta isoo hambalyeysay ama iga soo hambalyeysay jamciyada qurumaha ka dhexaysa dad halka sare ka shaqeeya ama dowladaha dadkaan iska naqaanay shan iyo afar iyo konton waddan baa jira halkan, intooda badan ministriga financeka waan isnaqaanaa. Wada waxaan isku baranay arrimaha iyo especially dadka af ingiriiska ku hadla, qaarna waa francophone, qaarna waxa weeye anglophone, kuwa carabiga ku hadla iyo kuwa af ingiriiska ku hadla way isoo wada hambalyeeyeen. Qolooyinka World Bank-ka iyo IMF-ka iyo way isoo hambalyeeyeen. Marka I wouldn't say isma nin isfaashay hal isjaqday baa kriis nuugtay, laakiin waa fiicanahay baan umalaynayaa. Arrinta kale horta fikradda dadka ha la qaato waa runtii weeyaan. Waxaan isku dayayaa anagu in aan hab sameeyo aan maalin siiyo dadkeena wada sheekaysano oo dhaqaalaha mata ka sheekaysano oo waxay khaldan ka sheekaysano oo waxaanan mas-uulkahay ka sheekaysano. De kolleyba social mediahuna wuu jiraayo, hab communication loo yeeshaa waa badan yahay. Taasaan ku dadaali doonaa inaan dadka fikradooda qaato ugana jawaabo. Now arrinta xildhibaanadii arrintaa ma umalaynayaan wax badan ka oran karaan at this point. Waxa weeye arrin siyaasadeed bay ahayd. Wasaaradda maaliyaddu shaqo badan kumay lahayn. Gruub kale loo xil saaray, gruubkii doorashooyinka ayaa loo xil saaray. Iyagaa markaa qaanuunkooda ay ku shaqeynayaan sameeyey, iyagaa qofka ogolaanayay dadkii halkaa joogay, riijino kala duwan bay dadku joogeen. Marka arrintaas waxaan umalaynayaa inay laayiq tahay inay ka jawaabaan, iyagu inay ka jawaabaan Ministry of Finance aad waxba uga wasaaradda maaliyaddu. Arrinta waxaan umalaynaya inaan wax badan ka odhan karin at this point. Wadir, shaqada ugu badanaa hadda kuu taalla ama lagu igmaday waa inaad wax ka bedesho sawir Soomaaliya dunida ay ka aaminsan tahay oo ay waddan musuqmaasuq ka jiro, dhaqaalaha lagu tigrafalo. Dabcan miisaaniyadda hadda aan isticmaala dowladdeena isticmaasho dalkana waxay ku tiirsan tahay deeq inteeda badan oo dowladdana ay ka timaada. In sawirka Soomaaliya laga aaminsan yahay dal musuqmaasuq inuu yahay aad bedesho oo shaqada ugu horeysa hadda ku sugeysaa ahayd, rajada aad ka qabtaa inaad bedeli karto markaad eegto howlaha ku horyaala, dadka kula shaqeynaya, aad kaashan doonto, iyo caalamka Soomaaliya siduu ugu helaya intay meel eegta? Waa bedelina. Jawaab yaro gaaban baan ku siinaya. Waa bedelina. Sidan kuma shaqeynayso. Kumana shaqeynayso, waa bedelina. Waxaan doonaynaa inaan hab sameyno sidaan markii hore weydi aan isku filaanay inagu. Isku filaantana macnaheedu maaha wax walood u baahan tahay baad haysta maaha. Yaa. Waxa weeye inaad waxyaalaha loo baahan yahay necessary-ga maalinta loo baahan yahay adigu ka fargarayso, adigu aad lacagteeda keento, waxyaalaha kale waaweyn adduunka kale aad la kaashato, si hab kasta taaloo sameeyana waa la yaqaanaa. Waa runtaa Soomaalidu waa waddanka ugu musuqmaasuq badan weeyaan. Yaa. 177 waddan sanad walba waa la eegaa. Yaa. Waddanka ugu musuqmaasuq yar kawo musuqmaasuq badan. Anigu intaan imika garanaya for the last 10-20 years, 10-kii sano iyo 20-kii sano soo dhaafay waxay idin inagu musuqmaasuq kow ka nahay. Waa fadeexad weyn. Waa fadeexad weyn wey. Fadeexadana annaga madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladdu waxay nagu horseed noogu yihiin inaan arrintaas u afjarno. Diyaarna waanu nahay gidigiyo inaan hawshaa ka qayb qaadano. waxa weeye musuqmaasuq waa maxay? Waa wax sidii loogu talagalay aadnad u sameynay weeyaan soo maaha.
waa gaari baa soo iibi lagu yiro gaari haafad soo iibisay ama baaskiil baad soo iibisay intii kalena meel ka dhacda lama yaqaan ma soconayso mana socon doonto ama waa waxaad qabanaysa qabaa meeshaas gaadka soo maha ya inta ma soconayso taasi wax walba sidii loogu talagalay buuggaa loo eegaya buuggaa buuggaa loo eegaya waxbaa lagu keenay buuggaa laga yaa qaanuun lagu heshiiyey ba jira walba ya qaanuunka lagu heshiiyey waxaan raacsanayn iyo put it aside فرحان أبا أما سنتهاي ترى هذا السؤال شو أبزلك هاي جاوب ده أنا غفك لا يا كحية هلا السلام عليكم وعليكم السلام ولا ما عيالك جبته والله عليكم هلا كم عيد ما جاء عبد جيل عبد جيل عبد جيل لحقة جبته سعود عربية سعود عربية يا عبد سألوا وسألوا برامج كلهم كتدوات كرأي سؤال محل ولا غيره سلام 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 رأيهم قاموا حتى يوصلكم هو كقوة لعكي في صومالي قاعدين الصوم مالينه ووترك الله صوت على عبدي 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 قالوا ما سنت وزيرك أو كهل للعكس شيء في صومالي قاعد أنا هذا ويدي طبعا سؤال ولا ويدي أنا ما تكلم وقتك بحنا مرة مسجدات كعادة بها سؤال وفرصة وهلان وما سنت هاي سؤال وقف كذا يكون حيا هلا السلام عليكم السلام ما عيالك جبته ما قاعد أقول لي؟ عبد الساق يا جوته؟ هذا هي سؤال ولا عبد الساق رأي سؤال؟ أنا السؤال هي والله قواه. بسيرك على هاي. هذا ما ملينا يا نين لبرتي وي. عن أي من وي؟ مدة أن أنا أرجع لها شيء زمان كله وين شقيا؟ وده كان شقيا استار. بيجي تدخل دقلاوي. أفكي شقيا دقلاوي كتير عن دورته. أي شيء أنا ما أودي كلام أنا ما أقول لي كلام إن قف كي شغال وده كي شغال إني دقالي يسوع وقعد طينا وحكي جرام دولة الموقف قف البقى وده كي شغال يا دقالها وهلا إن العقل هيك هذا دولة الموقف ما أودي كلام وسؤال شذو كاي جواب دهنا وزيرك ما دام لو سألوا عن كوه هاي مرة أنا يا قف كلا سدحت شيء هالمرة أقوه ذا الجواب وزير قف كسد هذا قد كوجرة أنا جعل هاي. هلا والسلام عليكم. هلا وسلام. يا ورا المرعى يلقى جبته. مرعى يروح حولين هذا أحمد حمد بالغير هذا. أحمد حق جبته. لندن باي شو إنجليزي. أحمد محمود لندن ما جبته. هاي سؤال أحمد كسر لو كنا في الدوات كا.
waan kaa qaadna salaad aad iyo aad qaali baan salaamay khaasatan professor Bale in Soomaaliya oo ahay uu yiraahay hadda ay isagii u xan kale la shaqayn doono ee Ahmed haye soo dhow su'aal la qabta rugal su'aashay waxay tahay professor Bale waxaan weydiin lahaa anigu waxaan leeyahay oo dhici karto oo falay u badan yahay laakiin muxuu ka qabaa sidii xawaaladahan waddankii hanagaadiyay oo baaris ki Soomaaliya ka shaqeeyay tan waxa uu qabala waxa maanta wasiirku ku maqlayaa waa uu ku jawaabdana dabcan Ahmed muujir taaqadka waa waa uu ka baxay inkastoo su'aashaysa inuu jilciyaa ay xoolaha yar haboonaan lahayd laakiin dad waxa u fahmay mid gudmar u jawaabteeda u baahnaa doonta wasiir soo dhow waxaan wadajir naga soo wacay Abdi Gelle oo Saudi su'aal hore uu ku weydiiyay Cabdi Saaf Ahmed oo dhameeyay la dejiyo. Okay, su'aasha Central Bank ayaa shaqadiisa dib loo soo xiliyo oo dib loo noolayo la habeeyo wuxuu ku soo ururay inuu noqdo inuu lacagta shaqaalaha siiyo. Waa runtii weeyaan oo de waxaan shaki lahayn in wax walba adeega bulshada la qabanayay baa wax yar ku soo ururay. Ilaa maray gaadheen inay iska wax xidmaan baa de waa dhibaato weyn baa dalka gaadhi. Hanun weyn baa gaadhay damage weyn baa ku dhacay marka imiku uu baa soo noolaanshay in fact 4 sano dheer imkeena dhaafay uu baa soo noolaanshay naftiina soo galeysa maaragta marka wax walba dib baa loo yeeyay wasaaradan xataa lafteeda joogno waxyaalo badan ay qaban jirtay oo ay qaban ba jiraa imkay soo noolaanay central bank una taas uu qayb ka yahay waxyaalo badan oo qofkii meeshii shaqadii la qaban lahaa dadka u diiday ba jiraa amaan darada kamida dadkii shaqayn kari waa iska wada tagay ba kamida dewaan soo noolaanayna marka la soo noolaado taas uu central bank uu qayb ka yahay oo noolayntaas uu qayb ka yahay central bank shaqadiisa waa isla wada yaqaana waxyaalo fara badan buu qabtaa oo dhaqaalaha ku kaba waa laga dheereysan yahay inaanu shaqadiisa sii haynin inteeda badan waxay ku xiran tahay waxa weeye marka sida harba hadba dad wax yaqaanana loo helo amaankuna u sugmo taas uu qayb ka yahay waa laga warqaba waana la soo noolayn doona hadii ilaahay dhaado Cabdirazaq oo hodan jooga wuxuu isoo weydiiyay cashuuraha in dadka laga qaado cashuur soo maheen dadka shaqeeya waxa la yeegaa adduunka laba qaybood ba cashuur weeyeen mid waxa weeye sidaad u karto u bixi marka dadka inkamkooda la eegayaa waa la kala levels baa laga dhigayaa baragta sidaad u karto u bixi ta kalena waxa weeyaan sida adeegyada aad u isticmaasho u bixi macnaheedu yahay dad gaari leedahay oo diyaarad leedahay oo adigu waxa isticmaalayso ninkan gaari waxba toona lahayn adaa cashuurtaadi kaaga badanaysa yaa dekedaada isticmaalaya gaaska adaa isticmaalaya gasoline gaari baad leedahay adaa cashuurteeda badan bixinaya hadii inkamkaagu badan yahay diyaarad raacaysa inta dekeda lagu dhisay adaa inteeda badan bixinaya laakiin normally waxay tahay in taas isla wada eegay intaas isla wada eegay bay noqonaysa waxa kale meesha ku jira waxa weeye iska especially lacagta income tax kale yiraahdo waa qofba horta inta ku filan ba qofka la eegaya waxay inta ka badan ba wax yar laga qaadaya waxay inta ka badan ba yar oo kale laga qaadaya saasay u soconaysa marka progressive tax waxa la yiraahdo ayay noqonaysa marka qof walba kartidiisa la eegaya wuxuu contribution kisu yahay ya marka taasina yana taas weeye xawaaladaha su'aasha si fiican uma aanan fahmin xawaaladu waxay daboolaan baahi dadweynuhu qabaan ayay daboolaan markii baanankii collapse gareeyeen ayaa dadka Soomaaliyeed ay lacag isku gaarsiiyeen ay filigooda qabteen xawaaradu taasi ka yimaadeen imikana waxa la isku dayaa inay dadasida baanka u shaqeeyaan baan noqdaan hadba sidii kolaadii qaanuunka ay la socdaan oo aanay dhibaatooyinka transparency ee isugu aanay dhibaato keenaynin financial institutions uma isku rogayaan hadii la yiraahdo waa waxaan jeclahay qaybii ugu dambeeyay telefoonada dhageysayaasha daawadaasha inaan fursad siiyo si waxa qabaan ra'yigooda u dhawaatirtaan qofka qadka ku xiga halo salaam aleekum walaalmaa ayalka joogta Saciidna joogta soo dhow Saciid ku soo dhow barnaamijka kulanka todobaadka ra'yi iyo su'aal walaalmaa Mhm.
العيال من بعد عاشوراء رورنايو سوق التايدان وزدك العدد كرويو ذلك الموضوع سمين كرا سيستم وقفك العادة سيد سيطوس وقفتيو ومانجي وقفتيو أما هايدك رغم نفسي نظام حدود جدا نظام عاشور تقفك قف انتو قلت وانا كسو قادين قفك يسيو دوردو بسوى شواي واه هذا هو فهم سعيد وما سنتهي وكي جاودنا وزيرك قفك كلا كحية هلو السلام عليكم وعليكم السلام ولا ما عليك هلك جوكتا محمود حسن تعالى محمود سوى دبو برامج كون كدواتك سؤال شاظهر أقل daqaalaha ka imaanaya dekedaha iyo airportada gobolada ku yaala ama dowlad goboleedyada ma hadal ay wasiirka dayba uu ka hadlay hadan waa uu ku laaban doonaa insha Allah qofka kale ee xiga oo noqon doona qofka ugu dambeeya fursad u yeesha alo salaam aleikum wa alaikum salaam walaal ma ayalka joogto ismaaciil xageen ka soo ceysa noqdisha xamar hey ismaaciil soo dhow su'aashaada wa kulan ka dhawaad ku waysaga waxaan marti ku ah wasiirka maaliyadda su'aashaad hor u gal waxaan marti hore aan maleeyay ila wasiirka uti aan wajahan mahay oo shaqadeeda ku sii aqo aboon ay aad aan maleeyayna waxaan aanu qaban doonaa hoggaaminta ministry of finance ga insha Allah aad iyo aad ugu rajayn waxaan isbeddel badan barka ka soo baxay dowlad xagga ah oo dagaal ku soo saaray corruption ka iyo ayaba badan oo ka hadlayo maanta aan daawanayna waxaan rabay hal su'aal iyo hal kale inaan bixiyo su'aasha gal waqtigaadina waxa haya waxa waaye rabay inaan wasiirkayga weydiiyo shaqaalaha Soomaaliyeed dhibaato badan ayay muddo dheer kusoo jireen maadaama dhibaatada kusoo jireen waxaa dowladda tan la magacaabay oo la doortay iyada oo waqti dheer oo bilooyin ah leh lacageedi mushaaraadka waxaana laga soo bilaabay hadda mushaaraadka markii ugu dambeysa la bilaabay bishii January ayaa la todoba bilood lahaa January looga soo bilaabay arrintaa sanadkii hore ku go'day ee 2016-ka muxuu ka yeelayaa wasiirka waxay ku kooban tahay ismaaciil su'aasha waxay ku kooban tahay lacagaha shaqaalaha dowladda ka maqan ee ka haray sanadkii 2016 muxuu ka yeelayaa waa maasan tahay waa maasan tahay wasiir ismaaciil هي سوكو بفضل وقتي انا هي سوكو بديش كتر عم بكره يا خوي بقدر فانا في مانجمنت في وزيك قالوا يا قانا بس صوماليا ما انت بدل فانا في مستوي يا قانا انت بدل وحياه ولا متكلف على وحا هو وهي او قدر وحا وهي لعقت ما لي يا غالي فوتك او لا شقين لا هي او هي دول ده شقين لا هي هو وزيرني وراي جاب كوش وجرا بالله عليكم انت الان لو بفكر بقدر فانا في مانجمنت wadir shaqo kuma laha lacag taas inuu ku tasarrufo inuu isticmaalo waxyaabo kaleeto oo aan mawshi dagaalka waayay waa maasan tahay ismaaciil waxay ku xiran tahay in ay helaan lacag aad u fasilay waa fahmay wasiirku message-kaaga taladaada waa maasan tahay wasiir soo dhow okay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intiina ila soo hadashay inta kale dhageysanaysa su'aalahani waa su'aalo ku hore ku xiran yihiin laakiin aad iyo aad bay qaaliw yihiin muhiim yihiin arrinta musuqmaasuq waa lagu soo noqnoqday waa lagu soo noqnoqday gaar ahaan Saciid wuxuu ka hadlayaa system in loo sameeyo canshuurta system ka doono ah xuleeyahay sidii qof inuu u tago qof lacagta u soo diyaariyo arrintaas waa ta koobaad aan sameyn doono wey in automatic laga dhigo in qofku meel tago meesha ku rido xataa meesha aanu qofba joogin baa laga yaabaa hab aanu samaynayna adduunkuna habkaa uu yaqaanaa dowlado inala jaaraa yaqaanaa dowlado kaloo adduunka yaqaanaa marka taas taasaan ayaan kaga jawaabayaa maxamed xasan regional states ka iyo waxa weeyaan federal system ka iyo cashuuraha ta horaan uga hadlay waa arin inoo dihin weeye wali arin inoo dihin weeye oo qabiya arinteeda waa la gelayaa dowladaha kala goongoonida maxaan u jeedaa
stateska kala guudinaya federaalka waa wada gelayaan maxaa federaal noqon doona maxaa regionka noqon doona inagoo kaliya maaha dadka sida habka u dhaqma maxaa halka ku hadhaya midalan boosaas oo kale waxay ka soo baxaa halka maxaa ku hadhaya maxaa federaalka gelaya ka muqdisho ka soo baxda maxaa halkan ku hadhaya maxaa meel walba loo kaliya federaal bay leedahay taasina asaas asaasa loo habeyn doona waa laga shaqeyn doona Ismaaciil arinta shaqaalaha lacagii hore waa dewa waa taan ku sheegay laba cishaan joogay maarta meesha laakiin waxyaalo badan baan noo qorsheeyay in dib u eegno in la eego wax laga sameyn karayo waa arrin imkaanin jawaab degdeg ah u haynin laakiin concern aanu ka aad iyo aad aanu uga fikirayno wixii laga qaban lahaa ayay tahay arrinta running costs-ka oo to wax waliba xaq waxay leeyihiin jid ay ku shaqeynayaan beelay ama running costs noqdo ama salary ha noqdo salary inkii la hawbaad seen cid kale ma siinaysid haddaan la siinina baankii ku jiraysaa ilaa qofkii la soo verify garayo running costs kuna biyaha lagu soo iibiyaa biyihii lagu soo iibiyo bay tahay waxa gaaska gaariga lagu shubaa gaariga intii uu lagu shubo bay tahay wax walba marka hore ee la soo justify garayna running costs nasiya ayay tahay in aad loo qodqodo ya oo aad loo eego la dhuuxo oo waxa lagu falayay lacagtan inay isku mid yihiin inta auditkana auditna waa loo diraya ya running costs waxa wasiirka la siiyay ma waa wax lagu qabanayo halkaas soo duntay maanta maxaad samaynay gabiya kugu soo liigay maxaad samaynay bathroomkii baad jabay maxaad samaynay waxyaalaha yaree noocaas electricity wixii lagu bixinayo running costs waa waxa weey biyaha wixii lagu bixinayo gaariga baa ka jabay soo la soo sameeyay ma running costs kala sheegay horta waa kaas marka wixii loogu tala galay baa lagu sameyn doonaa waana la audit garay doonaa ugu dambeyntii marka weyn wasiiradaad u mahadsan tahayna waxaad cadnayn waqtiga qaaliga ah oo aad noo soo hortay dadka la hadashay ogolaatay inaad banaabsan aad qayb gasho maanta inaan adaag tala lagu soo jeedinayay ugu dambeyntii maxaad dadka soomaaliyeed u jeedinaysaa oo ku saabsan shaqadan hadda lagu dhaariyay aad qaban doontay wasaaradda maaliyadda buuxa waxaan dadka soomaaliyeed codsanayaa oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda soomaaliyeed meel kastaba ha joogaani dalkani heel buu raba ya qof walbaan heelkaas ku raba inaynu madaxweynaha taladu soo jeediyey ee ahayd nolol iyo nabad ya inaan ku taageerno dowladdana ku taageertaan cashuur haddii lagaaga baadana cashuurta ka bixisaan anagana nala xisaabsataan sida madaxweynuhu yidhaahdo all the time iyo prime minister ana la xisaabsataan diyaar baan u nahay inaan xisaab idinla galo inaan dalkii wada dhisano dib u soo nooleyno dalkeenni iyo sharafteenni inaan dib u soo nooleyno dadweynaha ayaa ku xidhan tahay dadweynaha annagana shaqaalaysiiyey iyagaa meeshana keenay iyagaanu shaqaynaa haddaan shaqadayda kasoo bixi weynaynay dibadda usoo baxaan ilaa qofkaasi la yidhi maxaa u diiday waxba dheh maanta haddii qof laga soo horjeedo dadweynaha soomaaliyeed looyo cadeela iyo reer scambon ayaa hebel haleeriyo may waxaad moodin sii joogi siiba joogi karo soomaalida marka dadweynuhu quwadda ay leeyihiin la soo baxaan iyagoo nadiifa oo qabiile iyo qurun iyo waxwadin oo nadiifa hatay soo baxaan dawa barasina farmaajo waxa keenay taasa kamida mid bay ka tahay yaani dadweynuhu doonay ninka oday inuu soo baxo ayaa qayb kamid aanu maamulki baan iyagu jiray doorashada inta qof ila soo hadlaysay lahayd ninkaas soo baxo waxa soo saaray baarlamaanka soo saaray cid kale may soo saarine laakiin pressureku xaggaasu ka yimaarta dadweynuhu xoogga iyo quwadda ay waddanka ku leeyihiin iyagaa iskale inay cidnaba uga habradaan maaha hebelow ma shaqaynaysa iska taka yidhahdaan ya inaan wada soconaan diyaar u nahay inaan isxisaabinaan diyaar u nahay dalka inaan wada dhisano ayaan diyaar u nahay islii inay halkan soo guurtaan diyaar u nahay cape town halkan soo guurtaan diyaar u nahay waddanka ammaankiisa inaan wada sugnaan diyaar u nahay ya hadday sidaa soomaalidu wada yeeli waayaan dowladdu waxba qaban kari mayso ya qof kalina waxba qaban kari maayo hadalna haama ma buuxsho ya waa wax qabad baa linooga baahaya annagana la nooga fadhiyaa dadweynaha looga fadhiya aad baa mahadsan tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya dr cabdiraxmaan ducaale beyle iyo waxaa marti inoogu ah barnaamijka kulanka todobaadka ee raadio muqdisho iyo s n t v ee todobaadkan waxaan u mahadcelinayaa dhegeystayaasha daawadaasha dalka gudihiisa iyo dowladdiisa ee naga soo wacay ee barnaamijka nagala qayb galay kuwii isku howlay ee waqtigaan u saamaxinna sidoo kale waa ay mahadsan yihiin intaan barnaamijkanaga u kulmi doono dhammaantood isku duban waxaan idin leenahay nabadgelyo